الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا الله خالق عمل البدوق أكجوت أنا وحكوسه دوات الجرل كان آدم شوتو. رناتي فرحت وين أيه نوتا إن المقالة دوات أنا إن شاء الله وحكوت ذا لدونا إن نسوق المقالة أدي أدو فإذا بدن. رناتي وحن إذا كم هاد علة ناس إذا في عن أدنى الله سعتان إنك سوبرين أنا المقالة سوق جلين. أنا إسكم مشغولي لكن هدي وحكة دبي توس أيه نسوق جلين دونا إن شاء الله. وحن نوصل سعودي إن برنامج هيكو سابسنا ana tawbarka macalinka hingaada insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa qayb cusub ka faa'iideysta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ku soo dhawaada markale muqaalka insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa manhaj ta'lim al harakat kayfiyatu ta'lim hijaa al kalima irshaadat mufida lil muallimin ay qaadanayna insha Allah maanta ana markii hore waxaan maxallay waxa ugu horeeyo manhajka ama qaabka loo baray ilmaha harakooyinka harakooyinka waxa waaye waa kordhigaal hoos dhigaal iyo godal waaye inkastoo aniga godalkayga sidaan u qoro macallimiinta qaar ama dugsiyada qaar ama buugaagta qaar waxa ku qoran sidaan ayaa maxaa la yahay godalka loo qoraa laakiin aniga maqsadka aan ka leeyahay hingaada waxa waaye cuniga ama arday waxaan rabaa kitaabka quraanka kaliis inuu akhriyo rabaa marka quraankan hingaana godal wuxuu u yaqaanaa sidaan ayuu yaqaanaa sidaan ma sidaan waa sukuun quraanka marka fiis sukuun way kan marka xarakooyinkan ayaa laga wadaa saddexdan kordhig hoos dhigaal iyo godal fataxa kasra dhamma سكون ولا راعي لماهن لكن كما ميد أهان سكون كان ولا قدر على ماهن لكن محل كما ميد أهان حركوي كما كم ميد أهان مركا مركا تبرز تعنقة فتحة يكسر الضم هذا مركا تبرز تعنقة وحافي عن قاب معين إنه أبرتيد أيه في عن يوم محل ودا أو توصل أو محل عنقة وحكو قوان كرو إنه مرتيد منهج محلها إنه مرتيد أيه كوفي عن معلم كهنجاد هداتها aan marka ugu horeeyso fatxada marka baraysid marka aad fatxada baraysid al fatxa marka baraysid fatxada cuniga waxa fiican in maxalla cuniga aad u bartid muqaal ahaan iyo maqal inaad u bartid koodar waxa u sheegtaa kan in laga wado fatxa in laga wado fatxa way calaamadaaneed waa fatxa way fatxa calaamadan waa fatxa way cuniga bar saan dheh fatxa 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 wuxuu maqla fatxa fatxa calaamadan u jeeda fiir calaamadan waa taas marka ay marka marka sheegaysina waka maqla fatxa calaamadan u jeeda sidoo kale waxa sameyn kartaa cuniga waxa u tusi kartaa ayadoo qoran aad tusaysaa ayadoo meel ku qoran waatas ayadoo meel ku qoran tusaysaa waakas kitaabka waxa ka tusi kartaa sidana manila paper ayaa saa u sameysan kartaa kaarar waaye aan jajara waaye sidana u tusi kartaa qaabkan sana calaamadan camal oo meel ku qoraysaa u tusi kartaa marka qaabkan ayaa isku baysa cuniga muuqaal ahaan iyo maqal cuniga isugu dar si isla markii uu kaaga fahmo sidoo kale waxa sameyn kartaa cuniga marka baraysid fatxada waxaa dhahdaa cuniga afka fur ilaan fatxada markaa la akhrina ama lagu dhawaaqayo afka in la fur waa laasiman haddii kale magu la akhri karo marka cuniga bar marka gacantaadana saan dheh kor u qaad afkaagana fur saan dheh a marka markaa akhrinaysid a ba ta sidaan waa fiiri u fiirso a ba ta tha ja xa qa marka u fiirso fiiri سيدسا غانت كور وقات غانت مكا كور وقات اسمعينيد ما هواي فتحه كور اي جيرتا لغا ودا افكن وا ان لفرا او فيزا ماركا ا با تا ثا جا ح ق د ذ ر ز الا يا غير عنقا وحو ماركا وحو فاهما كور ديالك انو كور جيرو افكر ان لغا رو انو فرو ساسو كا فاهما عنق ماركا قابكاس ايا محل عنق وبركه ان شاء الله وانا محل كو انفعي دون ان شاء الله اننا سداس ايان بروبي هذا كور وانا محل المها سلاس ايو كبرا وين قبطان فتح هذا المركي الاخر افكا الا فرا حركة انت جرتا كرة ايه جرتا مركا سلاس ايا محل هاي عونيك فتح هذا اد كفا هسي كرتا فتح هذا المركا بريس اذا المركا وحاد كالوبر تا عونيك قابك حركوينك اما حرف حركوين ان كلمة الله هنگان سلا اما الله ككعيو بر عونيك كور انت هذا البرين سلاس ايه حرط عونيك وويد عونيك ويد بالامتحان عونيك سلا كان محاوي ده تا تا واي كان محاوي سا كان محاوي لا كان محاوي ما كان محاوي نا كان محاوي يا كان محاوي سا عنك مكا خاب كان اويس او كو اخري قر مكا اهدن او كو قر مركز وحا اوغات عنك انو فاسيه مركا وحا برتا مركا وحا برتا قابك كلمة لو هنجاسدو اما لو كعي بر سيدا لو برا قابك يا لو برا اوفيرسو qaabkan ayaa u baraysaa insha allah waana qaab fudud ilmahana way maxallahay way ku fahmayaan isla markii hingaada u fiirsa dhahaysa sidaan dhahaysa a aha ma kan isku qaab marka a ma ama isku soo dhowee a
ma ama a ma ama a ma ama ra amara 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 firi u firso a ma ama marka hadaan tid cuniga hadduu aragay inuu si fiican u fahmin waxa samayn kartaa sidaan firi a ma ama waa soo jiidaysa sida waxa ka dhigaysa waxa isku keenaysa camal ka dhigaysa cunuga markuu fahmo marka sida isugu soo dhaweynayo oo laisugu akhrinayo wafaa sadaysa firi u fiirso a ma ama adaysa firi ilaa waxaa rabtaa mugta cunug inuu fahma rabtaa marka qaab walba inaa ubrna burowaysad waay marka waa soo jiidaysa kana waa soo jiidaysa firi ama adaysa firi u fiirso marka a ma amara amara so u fiirso kan a sa asa asa da asa da ja ma jama a jama a ta ra ta ra tara ka tara ka sa ma sama na samana qaabkaas ayaa u baraysa qaabkaas bis sidaas haddaa ku wadid waxaa huwaalay inuu cunuga fahmayo hingada marka yani intaas maxaa lahay meeshaas ayaa waxaad ku bari kartaa qaabka maxaa lahay loo hingaasado qaabka maxaa lahay xarakadan iyo kan kan ku dheji kan sasi laisugu keenayo markaasaad baraysaa marka irshaadaadka ama maxaa lahay talooyinka aa ku siinaya waxaa si fiican u fiirso macalin talooyinka aa ku siinaya waxaa waaye markaad meeshaan maraysid cuniga ku badi sidaan sida loo hingaasanayo oo loo maxaa lahay laisugu qabanayo xarakooyinka ku badi marka sidaana waxaa waaye qaabka laisku dhejinayo oo xarakooyin laisku aqrinayo a maxaa xaruufta sida laisku aqrinayo laisugu ka keenayo sidaanito haddaa ku wadid waad ku aflixaysaa tadriibtana ku badi cunug tadriib badan exercise badan dugsi markuu joogo ku badi xaafad markuu aadayana maxaa lahay shan bej camal ama saddex bej camal u buuxi hasoo hingaadi ha kuu keeno marka wuu soo qoraa wuuna ku hingaadinaa qaabkaasito marka qaabka laisugu dheji qaabkaas ku mar ha dhihin maxaa lahay amara tamara satata saasaa dhihin cunuga xabad xabad isugu qabo xitaa hadduu saddexba isugu qaban kari xitaa laba laba ugu dhigi kartaa saa ugu dhigi kartaa firi a ba aba a sa asa matalan cunuga waaba yaryahay maxaa samayne labalaba ugu bilaabo labalo hadhow saddex saddex hadhow afar afar hadhow shan shan tadrijiyan a maxaa la cunuga u bari kartaa hingaada qasab maan isla markii amara iyo tamar inaad bartid cunug waxaa fiirinaysaa qaabkii aad aad ku bari kartid labolabo saddex saddex afar afar kadib maxaa la asaab cunuga fahmi doona laakiin adiga haysa harakeenin cunug inaad harakeysid aad ugu buuxisid aad waxle ugu qortid maanta dhan ma ku anfacayso adana fashila kugu sugan marka cunugan meel ma gaarayo marka ilaahay waxaan ka baryaa inuu maxaa lahay taasiito ilaahay ilaahay kugu anfaco intaas ayaan ku ekeynana maanta insha allah jazaakum allahu khayr asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu